بسم الله الرحمن الرحيم وحا جباب سينو أهمانت بوقشدي أن كجوجني مجال ذاني وجر أو مانت نوجو إك وحنو كبحينا هذا أيضا له لنا فيديو جوقت يدين سو جاري دونا ما نقانو لكن وحن بحينا صباح إيتاي سبتي ساعدنا إيتاي سدح بساعة صباح نمو وحن أصعنا ماشي أنكي ما نقل من دارو رير وجر سي في عم بينو سو دبي نهرت مركز دراولين تلا داحتا دد دلين يرو أو وح جرد أو وح فهم أيان لجوجي نساعدين أي inta badan anaga wajir waxaan wahaayay gabadhan walaasheena Istanbul marka aan soo degnay ilaa hadda aan ka soo bixinay gurigeedan ka soo dhaqaaqnay magaalada ayadaana tustay meel kasto aan u baahanahay ayadaana geysay waxa kale aan u mahad celinayna dhalinyaradii waqtiga nala qaadatay sida cameramanka Khalid photography amal asxaabka la joogta Cabdiraxmaan Muawiye wariyaha weyn ee wajir dad badan ayaa meeshan ugu soo dhaweeyay wajir sharaf ay leeyihiin aan marka aan ka soo tagno wajir inay wanaagsan tahay dadkeeda inay wanaagsan tahay laga yaab anaga wajir hadana ina khalada ka galnay oo waxyaabo qaldan aan sameeyney anagana aan qalid u arkeenin wajir waxa la leenaa anagoo ahna madheera post ka raali ahaado magaalo loo soo xiisaa tihiin waqti kala imaan doona insha Allah anagoo raali gelin idin wan haye abwaan maxaa leedahay intii aan ka hadli lahaa waxa ka hadlay saaxiibkay buule waa actorka aan inta badan waxyaabaha isla jilno wajir boqolkiiba boqol waad ku mahadsantahay sida sharafta leed mar weli aad noo soo dhaweeyseen waxa kaloo mahad gaar aan siinayna dhalinyarta ku nool ismaamulkana wajeer ayaan mahad geesa ugu celinaynaa waxa kaloo mahad saddexaad u celinaynaa gabadha boqorada stylka oo inta badan ree wajeer ay u garanayaan Istanbul ay u garanayaan ayaan u mahad celinaynaa sida sharaf iyo ixtiraam kale ay wajeer noogu soo dhaweysay dhammaan waxay halkan ku soo dhaweysay oo ina ku haysay Mandera Post waxay magac u yeeshay ree wajeer dhammaantood waan u mahad celinaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ayaad naga mudan tahay wax ana ku daray waxa kala ilaawnay waxa jiro muqaalo aroosa inta ku duubnay waxa naga saacideysay Istanbul iyo saloonka u shaqeysa ee Hayat Beauty Saloon waxa la kala u mahadcelinay aan ilaawi doono waqti nala qaatay oo naga qayb qaatay muqaalada Faus Nasro Nimco waxa idin leenahay adinkana dhamaantiin waa maasantihiin mahadcelinta wili socoto waxa kala u mahadcelinayna darawalada magaalada nagu hay sida Antonio oo anagu u baxnay Antonio Guzman iyo saaxibkeen Nurdiin oo habeenimo kasto oo aan magaalada joogna nawaday wiilka dhaantada ka ciyaaro wajeer oo dhaantada loogu imaado aad iyo aad u mahadsantiin ree wajeer meel uu bansad weyn waxaa kaloo Xuseena baaska aan ka soo raacnay Gaarisa oo aan ku imaanay Mandheer wajeer golden coach ayadana si fiican ay noola dhaqmeen waxa idin leenahay ree wajeer gob gob dhalaa tihiin waa la idin soo xiisi doonaa waa mahadsantiin Mandheera Post ku soo dhawaada magaalada wajeer waqti Allah waqtiga rabtiin waa soo geli kartiin aniga in soo dhaweynahay aniga in taagan soo dhaweyntiin aniga ayaa qaabilsan anytime aan ku soo dhaweynay maxamed ak ibrahim horta waad mahadsantihiin asxaabey aniga horta kamerada gadaal aan ka jiray laakiin ninkii arooskii beerkii ka dambeeyey aniga wiyaan mahad celin gaar ah gabadha walaashay horta aad bay u mahadsan tahay sida xushmada badan ee noo soo dhaweysay haddii aan qaldanayna horta naga raali ahaada aad baan idinka mahad celinaynaa tan jirtana waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaatay soo dhaweynteena armaad mahad gaar u celin waxaa ka mid ah gabadha la yiraahdo Fuusiyo waxaa ka mid ah gabadha la yiraahdo Abaayishada aad abayiri saluunkeedana la yiraahdo Hayaat oo lagu dhaashnaashiyo makeupka iyo sidoo kale aad bay u mahadsantihiin baska la soo qaaday golden coach shaqaalihiisa dhammaan aad bay u mahadsan yihiin siday noola dhaqmeen waxaa kala ilaabi karin Gaarisaan joognay ruwaayadda aroos waxaa rabnay inaan Gaarisa ku sameyno waxaa u sameyn weyna Gaarisa taashaan ka weyna laakiin wajeer markaa imaan taashku waa keen waxaana noo fududeys Istanbul okay insha Allah kulley muuqaalka waqtigii soo gaaro anaga wajeer waan ka tagnay udur rabto inay nala soo xariirtana qaybtan linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa insha Allah aad ka bacda tarbaja soo dhigi doonaa sida barnaamijka insha Allah tarbaja imaan doona anaga tarbaja degeenaa wajeer waan idin salaam insha Allah mar kale iyo waqti kale insha Allah.